ومالنما حدا تدبيل تونك ديسمبر مقالدة هرقيسة قرونك دياردها عقال وحنو كسو دوينينا هوبالك عام بحي دايح دلنورشي ايو حدقتي سفرحية كسو دوادة مقالدة هرقيسة كسو دوادة سومالي لان بلشد هالكا ايدين تاقن ايدي الكيد وحي ودياريهنين ايدي سو دوويان سو دوادة سو دوادة سو دوادة waxaan halkan gacmo furan qalbi furan aanu ku soo dhaweynayna in walaalkay Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa farxiye iyo babygooda yar oo leenahay ku soo dhawaada gacmo furan Hargaysa ku soo dhawaada in shacab idin jacayl ku soo dhawaada in soona dhawaada leenahay magaalada iyo kulli heesahaadi iyo kalgacalkii wixii dhanba walidi ka sugaya da dhaweynayna in guud ahaan dhalinyarada bahda saxaafada in saaxiibada fanka صاحب كيو طيح طال نورشي أصو بلشدة وقال قيب كالو كالوريك الله بدا سنت كتجي يكنسو صعدة عاصمة دهر جيسو يمي طيح تاني ما قال دادي كسر دوو إن شاء الله هرجيسنا حسوا جيسا بحاجة قط طلاق شيء سردو طيح وحسردو إن فنان كوين طيح طال نورشي وهم كلنا هرجيسو كسردو بلعنا حلنا إن هرجي طيح طال نورشي دعيها برتنا وضعنا waxaan maanta magaalada Hargeysa gaar ahaan igaal international airport ku soo dhaweynna fanaankii weynaa Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe waxaan leenahay soo dhawow adigii family-gaaguba dhamaantiin bulcuna waxaan leenahay ninkan Dayax duciyaha baad midna uma baahnaa wadadiisa ka bayd reer Soomaaliland oo aan maanta imi magaaladeedii labaad wadankeygii labaad magaalada kaliya ee magaalooyinka Soomaalida sida khaaska aan uga jecelahay Hargeysa cadeey inta badan anu uma iimaan hadda koorna fan uma iimaan haddana uma maleeynaayo laakiin dalxiiskeeda iyo quruxdeeda iyo naacawdeeda uma baan ka helo maalinka soo taba family-kii anaga dhanba soo aadnay waa uga mahadcelinaya dhammaan wariyayaasheeda waaweyn quruxda badan sida sharafta badan dhalinyaradeeda ay soo dhaweeyeen